madaxweynaha maamulka ximiniyexeeb cabdilaahi cali baarlex oo si diiran maanta lagu soo dhaweeyey magaalada cadaado ee xurunta maamulka ximiniyexeeb gudoomiyaha baarlamaanka puntland siciid xasan shirex oo safar ugu maqnaa dalka jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada garowe ee caasimada dowlada puntland qaar kamid a xildhibaanada soomalilan oo xukuumadda madaxweyne siilaanyo ku eedeeyay inay soo rageen cashuuro dheerayah oo laga qaadayo gaadiidka qaar <ghar> kamid a xildhibaanada dowladda federaalk soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku joogay magaalada kismaayo oo booqday xurumaha dowladda iyo ganacsiga shirkii dib heshiisiinta beelaha wada degah gobolada galguduud iyo mudug oo ka socda magaalada dhuusamareeb iyo saddex beelood oo maantay heshiis wada gaaray koonfurta sanaagna waxaa laga soo sheegayaa inay halkaasi ay ka jiraan abaaro baahsan iyo waliba biyo la-aan